ميديا. فضلا هدي انا اقول سبتاي سبسكرايب سارو كم بيل كفر وركي ود دم بي موشنك لغا جاي وزير اومار وعيرك اسو الشريري يو موشنك يو لوقت بي قولها بارلمانك اسلا مركان لغا دودي دونو وزير كدير سن دولة فدرالك سومالي وهو قامني وريز الوزارة حسن على قير او موشن حوغن لغا كان اسلا مركان عبسي لغا قبني هالكاسي هالك لغا توري دونو وركا نغا سوغار يا مقالة مقدشو يا عاصمة دالك سوماليا يا شيغيا إن هاتان موشنكي أو غاري ميل آد أسرعيسا ورقا نغسو غاري مغالا مغدشة عاصمة دا صوماليا يا شيغا إن موشنكا لغا قد بي وزير ككتر سن حكومة دا أو هقامن رزوزاري حسن علي خيري موشنكان أيا مانت لو قد بي قولها بارلمانكا موشنكان أيا وحا لغا قد بي وزير كوزارة دا قاديد كي دوليستا هوا دا أي حكومة دا صوماليا محمد عبد الله سلاد أومار xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay tirada rasmiga ah sayay sheel lama soo bandhigin xildhibaan maxamed idris iyo qaar kale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka soomaaliya ayaa mooshinkan u gudbiyay gudoonka sare ee baarlamaanka soomaaliya isla markaana laga aqbalay kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta furmay ayay sheegeen xildhibaanada u gudbiyay mooshinka in laga gudoomay hase yeeshee doodisteeda ay dib laga soo sheegi doono wasiir Omar ayaa lagu soo eedeeyay laba qodob oo kala ah kow qodobka ku tumashada qodobada dastuur ka mid ah isla markaana taas ay tahay in mooshinka looga keenay labo xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha isla markaana dad dhan ama qoomiyad dhan ama gobol dhan oo ku tuntay isla markaana ay tahay in xilka laga xayuubiyo xildhibaan maxamed idris ganay ayaa wareysi siiyay wariyaasha ka tirsan magaalada muqdisho waxa uu ku faahfaahiyay mooshinka ay gudbiyeen oo ka gudbiyeen Omar isla markaana xilliga laga qaadayo aan la soo shaacin hase yeeshee baarlamaanka ayaa kasoo ka fadhiisa doona kana doodi doono dhinaca kale haddii aan faahfaahin ka bixino qodobadii ugu xasaasiga ahaa ee maanta uu farmaajo kaga hadlay galfadhigii lixaad ee baarlamaanka isla markaana uu garbaash badan kaga fidiyey ragga mucaaradka isla markaana qorshaha uu damacsan yahay inta uu hartay uu soo bandhigay haddaba qodobada ugu xasaasisan ayaan soo bandhigaynaa daawadayaal subscribe saar calan sida media madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ahaa ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay furitaanka kalfadhiga ayaa dul istaagay muhiimadda sharciyada uu meelmariyay muddadii lasoo dhaafay kuwaas oo gundhig u ah aas-aaska aasaasiga ee qarannimo soomaaliyeed ee tabagal ah sharciyada waxaana ka mid ah sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa sharciga isgaarsiinta dalka iyo sharciga dhismaha hay-adaha naafada qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in golaha shacabka looga baahan yahay in ay dardar geliyaan ansixinta hindisa sharciyeedyada kale ee weli horyaalla labada aqal kuwaas oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geeddi-socodka dimuqraadiyadda ee dalka soomaaliya ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka warbixiyey guulaha siyaasadeed ee amni dhaqaale dib u heshiisiinta iyo horumarinada ay ka tallaabsatay dowladda muddadii lasoo dhaafay isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay in dib loo soo celiyo sharaftii iyo haybaddii ummadda soomaaliyeed ay ku lahayd adduunka dhinaciisa kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa naga go'an inaan ku socono waddadaas la mahdiyey si aan u dhammaystirno yegyeelidda dowlad goboleedyada adeega muhiimadda deegaanadooda isla markaana ka qayb qaata dib u dhiska qaranka soomaaliya oo waara ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay dadaal badan gelisay dib u heshiisiinta dalka soomaaliyeed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka waxa uuna sheegay in dowladda ay ka soo baxday shuruudihii deyn cafinta ee beesha caalamka isla markaana iminka soomaaliya indhaha lagu wada hayo alla mahadiis dhowaan waxaa noo soo gabagabooba shirkii dib u heshiisiinta ee galmudug natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiinta waxa ay noo fududaysay inaan u gudbinno sidii aan u dhisi lahayn maamul loo dhan yahay isla markaana dhammaan shacabka galmudug ee kuwada qanacsan yihiin ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada uu yahay mid u baahan in lagu wajaho midnimo waxa uuna shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo ayaa
ayaa adkeeyay difaacidda midnimada madaxbannaanida iyo ilaalinta xuduudaha dhulka badda iyo cirka Soomaaliya, isaga oo xusay in xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay waddamada dariska uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo iskaashi caalami, ayuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta laga dareemayay khiiro aad u kacsan ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay uu la doonayo in uu xilligii hore ku soo celiyo, isla markaana waddamada dariska ay ixtiraamaan darisnimada, ayuu yidhi. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gambeelka furo oo daawararkii ugu dambeeyey oo fresh ah. Yacni guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si degdega ku tagay degmada Jallaqsi, isla markaana xiisad weyn ay ka taagneed kadib markii isbuucii lasoo dhaafay ay isku fud saareen ciidamada Jabuuti iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee degmadu leedahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Carraale oo gaaray degmada Jallaqsi ayaa kulamo xasaasi ah ka bilaaba halkaasi si uu halkaasi khilaafka u soo afjaro. Kulamada oo ah kuwa xal raadin ah ayaa waxa uu guddoomiyaha la qaadanayaa maamulka Jallaqsi iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti oo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi, isla markaana muddo badan halkaasi khilaaf oo ka jiray. Ujeedka wafdiga guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda haatan ka taagan magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in weli kulamadu ay socdaan, isla markaana la filayo in goor dhow lasoo gabagabeeyo. Xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay guud ahaan xaaladda degmada oo muddooyinkii dambe laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa xiisadda tan la mid ah ka dhalatay degmada Buule Burte ee golaha deegaanka ay ka taagan tahay degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan, taas oo sababtay in xilka laga qaado guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Duuro walow uu ka hor yimid xilka qaadistaasi. Hiiraan ayaa waxaa ku soo laablaabtay khilaaf aad u xoogan dhinaca maamulka, taas oo la sheego inay sabab u tahay isbeddelka alaaba lagu sameeyo mas-uuliyiinta halkaasi jooga. Waxaana la filayaa in gabi ahaanba xaaladdaas oo soo afjar guddoomiyaha. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo jawaab culus ka bixisay dacwaddii ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay ee diyaaradii Kenya kasoo duushay, isla markaana jibisay xeerkii xayiraadda Kismaayo, isla markaana Kismaayo keentay dad oo mas-uuliyiin oo caan ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa jawaab adag ka bixiyay dacwadda ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay hay-adda maamulka hawada ee ICAO ee qaramada midoobay, isla markaana lagu sheegay inay Kenya kusoo xadgudubtay qaranimada dalka Soomaaliya. Sarkaalkan oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in aysan wax shaqo ah ku lahayn diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan ka degay garoonka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana aad loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen in Kenya ay u hoggaansan tahay xeerka caalami ah, isla markaana aysan marnaba ku xadgudbin hawada Soomaaliya, waa sida uu sheegay sarkaalkan Daily Nation la hadlay. Ugu dambeyntii waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin inay qabato diyaaraddaas, isla markaana ay difaacato hawadeeda, ayuu yidhi sarkaalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xayiraad saartay Kismaayo, balse waxaa jebisay diyaaraddii ka timid Nairobi, taas oo dowladda ku dacweysay hay-adda hawada ee qaramada midoobay ee ICAO si wax loogu weydiiyo dalka ay ka timid oo ah Kenya. Arrintan ayaa soo xoojisay xiisadda labada dal oo markii horeba isku hayay muranka badda, oo haatan dacwaddiisu ay ka furan tahay maxkamadda sare ee adduunka. Hase yeeshee, Kenya ayaa daadansigeeda sii wado, dowladda Soomaaliyana dulqaadkeedii ayay weli haysaa. Hase yeeshee, bisha soo socota ee November ayaa lagu kala bixi doonaa wixii halkaas ka soo baxa. Warkaasi warar kale oo caalami ah daawadayaal, waxaad ka daawanaysaan Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiiso leh.